kulankan oo ahaa mid isugu jira taageero soo dhaweyn iyo garab istaag loo muujinayay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyay golaha dhaqanka beesha Sacad Saciid oo ka tirsan beelweynta Habargudub, kuwaas oo ku cadeeyay mowqifkooda ku aaddan marxaladda guud ee dalku marayo oo ay ugu horreeyaan arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha dhaqanka beesha Dr. Cabdiqaadir Xuseen Geedi, la taliyaha duqa Muqdisho ee dhanka siyaasadda Garad Cabdiqaadir Nuur Xasan, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, xildhibaanno heer federaal iyo heer maamul goboleed, culimaauddiin, nabadoono, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, soo halgamayaal, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale oo munaasabadda lagu casuumay. Shirka intuu socdo waxaa diiradda lagu saaray sida loola shaqayn lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Dhammaan mas-uuliyiinta madasha ka hadasha oo ay ugu horreeyaan Boqor Iimaan Xasan Jiiro, Nabadoon Xuseen Kaarshe, Nabadoon Maxamed Cali Raajicis, Nabadoon Cabdi Aadan, Maame Cibaadad Dhooley Maalin, xildhibaan hore haddana ah Musharax Cabdiqaadir Cali Faarax, xildhibaan Cabdikariin Qaliif, xildhibaan Ubax Taliyo Warsabe, Xirsi Yuusuf Baarre, Maayarkii hore ee Gaalkacyo ayaa ku dheeraaday soona hadal qaaday muhiimadda ay leedahay midnimada beesha, waxayna caddeeyeen mowqifkooda kaga hadal siyaasadda dalka. Maanta waxaa iclaamiyey golaha dhaqanka ee beesha Sacad, sidaad aragtaanba waxaana looga hadlayaa midnimada iyo sharafta iyo marxaladda dadku uu marayo iyo ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku sugan tahay iyo xilliga isku guurka ahoo dalku uu galay. Awal waxay ahayd kala guurka, marka isku guur baa lagu bedelay oo in la kala guuraa waxay noqotay reero kala tegey. Waxaan rabnaa dowladnimadu waa qori isku dhiib, nin waliba waqtigiisa iyo calafkiisa inuu sugto, ninkii markaa hayana lagu ixtiraamo oo lagu karaameeyo, kii loo dhiibana lagu soo dhaweeyo, inta ka horreysana khalkhal iyo amni xun inaan la gelin oo aan lagu doonin weji gurracan iyo siyaasad gurracan. Waxaan codsanaynaa ama soo jeedinaynaa walaalayaal, sidii ninkii ugu horreeya u sheegay ama ay tahay kursigu meerto weeye kuraasto maalinba nin baa haya, waxaana diyaar u nahay horena u soo samayno kula soo shaqayn nin kasta oo meeshaas yimid. Waxaan rabnaa marka kuwa joogana in lagula shaqeeyo, kuwa yimaada kuwa imaan doonana lagula shaqeeyo, kuwii horena waa lagula soo shaqeeyo. Waxaan ayidaynaa intii ay ku hadleen iyo ujeeddada loo dhigay annagoo ah gabdhaha beesha halkan jooga iyo inta dabadda joogtaba dal iyo dabad inta joogta, waxaan ku midaysannahay dal iyo dabadba beesha halkan joogta rag iyo dumarba inaan garab istaagno Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaarayaashii kala duwanaa, wasiirada intii soo ahayd, waxaan la shaqaynaynay oon ku xushmaynaynay kursigooda. Waxaan doonaynaa marka ma markii uu qabtay nin Sacada ra-iisul wasaare noqday ayuu waddanku khalkhal galay. Khalkhal ma gelin waddanka, waddanka wuu hagaagay. Ninba maalintiisayna sugaysaa, waa idinla soo shaqaynay, waxaana rabnaa in nalala shaqeeyo. Oo aan soo dhaweynayaa ayaa duqa Muqdisho ee dhanka siyaasadda Garaad Cabdiqani Nuur Xasan ayaa sheegay in haddii aan lala shaqeyn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble aan lala shaqeyn doono ra-iisul wasaare dambe oo madaxweyne soo magacaabo. Wuxuuna siyaasiyiinta qaar ku dhaliyay la shaqeyn la-aanta ra-iisul wasaaraha cusub oo uu sheegay inuu durba qabto howlo muhiim u ah dalka iyo dadkaba. Mar kale beeshaani waxay ku baaqaysaa waxaan la soo shaqeynay madaxdii ka horreysay Maxamed Xuseen Roble si wanaagsan oo daacadnima oo nadiif ah, marna beeshaani ka mid ma ahayn beelihii mucaaradka ahaa. Waxaan soo jeedinaynaa ooleennaaya lala shaqeeyo dowladda. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay u dhimriso wadahadal la samayso, wayna bilowday xaqiiqadii dhabta ahaa. Waayahan waa ka warqabnaa siyaasadda, khilaafkii doorashooyinka waa la dhammeeyey inta aan ka warqabno, inta dhimanno waa la dhammaystiri doonaa. Mucaaradkan albaabada loo furay, laakiin waxaan leenahay dad waaweyn oo hadalladooda aan laga malaynayn meelaha ay gaarsiiyeen, waxaan u sheegaynaa oo mar kale leenahay haddii aad istaraadeen Maxamed dad ma leh, Maxamed dadkiisu cod dheer bay ku hadlayaan. Waxayna leeyihiin waa garab taaganahay. Warmurtiyo dhowr qodob ka kooban ayaa gunaanadkii shirka laga soo saaray, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdi Fitax Daahir. Number 1, beesha Sacad waxay ka xun tahay warmurtiyeedkii shirkii ka dhacay hotel Afrik shantii Janaayo 2022, kaasoo u muuqday mid iska hor keeni kara midnimada beelaha hawiye, wadajirka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Number 2, beeshu waxay ka talinaysaa
إن إلى علينا إساء نبتقلية شعب كصومالية كل قن عاصمة مقدسه حرنت الجمهورية الفدرالية الصومالية صدق بيش واحد يكون كل صان تهاي كالن السياسة ذات يددال كأي كوضعن قبل كبنادر مذا حدا قرن ك يمذا حدا قبل كبنادر وحنا بيش وديارو تهاي سيدي لو بادي قبل لها مثلات قبل كبنادر لمبرا فر بيش واحد يسود وين إساء كأحمد يك صوب حي شركي أفر تشين جنايه لبد كون يو كوبي لباتن كه غولا هوغامينتا محمود جيسو ستار تي في مقدسو